وسيرك وزاره الدين تيا وقافت الصومالي لان شي خليل وسيرك وزاره دهولا قود قاديد كي يقريين تا الصومالي لان علي مريحان وزيرك وزاره خيرات كبيه الصومالي لان باشا علي جامع برسابك قبل كسناك احمد عبد الفلي يقدومي كحيجين كقود دا قرمت كابارا الصومالي لان شيخ عوي الفاتح ايا قيلدان دغدغا كديري حاله داباريد اي كيرته غوبلكا سناق وحينا كو باغينين غورما دغدغا للا سوغار ددكا يا بارو نافيه اني غوبلكا سناق استا كور قبطان وا غوبل ادي ااد بلالن او رونا هاني غوبلكا ميله بلن او رونا هانتي عن ابارتي اني كشي بيجرا روبنا انو كتيخين وا سو اركتين وا مرتين ان ليهن ايا ساعات والزرا يو ود دابارا هير قرنبا een aku aragteen meela karkood biya dhaamiski ba hadda laga wada iyo gudida abaaraha wixii ahaysan iyo madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka in si degdeg ah oo ma garanaysay een sida ay tahay in loo soo gaarsiiyo dadka tabaleysan waxay u baahan yihiin beera laga caawiyo kuwi xoolo ka dhinteen waxay u baahan yihiin xoolo loo iibiyo een laakiin wadanka intiisa kale runtii roobku aad iyo aad buu ugu yari intii ku soo hadhaynaa aad waxba ka iibsan karin inaad gacantu ilaahay u taagto weeye marka dowlad iyo shicib waxaynu u baahanahay haddii ilaahay ka dhigo in laysu naxariisto ayaynu u baahanay ilaahayna aynu barino marka laga soo bilaabo gobolka Togdheer ilaa gobolka Sanaag Bari waxaa jirta roob yaraan iyo abaar sii kala daran haw daraado gobolkan ee Saraar iyo Sool iyo Haysimo iyo Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed inta waxa ka jirta abaar runtii biya dhaamis baana ka jira meelaha wax lagu sheegaa meeshaana waa loo guuray marka xaaladda abaaraha ee gobolkan iyo gobolka kale ee Soolba waa xaalad emergency ah marka taa waxaanu madaxda qaranka iyo cidii kale ee muxsiniina waxtaraysaba aanu sheegaynaa in xaaladu xaalad emergency ah tahay waxaa jirta guddi abaareed oo qaran oo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo culimada halkan joogta ay ka mid ahaayeen oo iyaga laftooda indhahooda ku arkay xaaladda abaarta dhinaca galbeedka dalka waa abaartu u badnayd roobab badan baa diiftii abaartu waa jirtaa laakiin roob wanaagsan badan baa ka daayay laakiin dhinaca bariga roobabku waa ku yari aad iyo aad iyo aad buu yari marka taasaa keentay halkan inaynu maanta dacwadan iyo dhawaaqan aynu ka jeedinno ilaahay waxba inooma waayin ilaahay inoo haya waa gacan weyn yahay haddaan dhammaanteen barino waa irbad wax bad irbad la geliyay ka liidatee wax ilaahay na siinaya marka innaka ilaahay u baahane ilaahay baa doonaya subxana watacaala inaan u laabano inu barino aana gaarin runtii wasiirbaasha waa runtiis magaalooyinkii tuulooyinku ba lagu meereysanayay laakiinse waxaan u baahannahay in dadka reer guuraaga ahaa runtii ay gaadho saakuleetu gaadho biyuhuna ay gaadhaan ilaahayna waxaan ka baryay subxana watacaala baaqaynaa si inuu noqdo baaq meel dheer gaadha oo dhegta dadka maartay mas-uuliyiinta gaadha oo runtii iyagoo dadaalaya haddana dareensiiyay dadaalkaasi inay u baahan tahay inay u baahan yihiin in degdeg looga soo jawaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Telefishinka Caalamiga Star TV magaalada Ceyrgabo.